kulanti wanaagsan daawadayaal. Magacaygu waa Cumar Xasan Cali. Qodobada warka duhurnimo ee SN TV aad ku daawan doontaan Adura Biidman waxaa ka mid ah: guddoomiyaha golaha shacabka oo ku sugan dalka Jordan ayaa halkaasi uga qayb galay kulan ay isugu yimaadeen baarlamaanada carabta; ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyr iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay dalka Switzerland halkaas oo uu kaga qayb galayo wafdiga ra-iisul wasaaraha shir caalami ah. Wararka dibaddana daawadayaal waxaa ka mid ah: in ka badan 180 qof ayaa ku dhintay mudaharaadyo ka dhacay dalka Algeria oo looga soo horjeedo in madaxweynaha talada haya uu mar kale doorashada u tartamo. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee SN TV. Haatan oo diyaar garoobo warkii oo dhan. Guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo ku sugan dalka Jordan ayaa halkaasi waxa uu kaga qayb galay shir ay isugu yimaadeen waa baarlamaanka dalalka carabta, shirkaas oo looga hadlay arrimaha ay ka mid yihiin qadiyadda Falastiin. Wariyahayaga Ibrahim Guule Isxaaq ayaa faahfaahinta inoo haya. Guddoomiyaha golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo isaga iyo wafdi uu hogaaminayo ay ku sugan yihiin dalka Jordan ayaa xalay ka qayb galay kulan ay yeesheen guddoomiyaasha midooda baarlamaanada carabta, kaas oo hordhacwa shirka 29-aad ee midooda baarlamaanada carabta oo ka furmi doona caasimadda Cammaan oo ah magaalada madaxda dalka Jordan. Kulanka ayaa madaxda midooda baarlamaanada carabta waxay markii hore iska wareysteen xaaladda dalalka guddoomiye walba uu matalo, gaar ahaan howlaha baarlamaanada iyo qaabka ay u shaqeeyaan. Waxyaabaha kulanka aad kale uga hadlay waxaa ka mid ahaa in la xoojiyo xiriirka iyo wada shaqaynta baarlamaanada carabta iyo shacabka dalalka carabta. Sidoo kale waxyaabaha aad ka diirada loo saaray si gaar ah ay ka qaybgalayaasha kulanka uga wada hadleen ayaa ahaa arrinta qadiyadda Falastiin, iyo sidoo kale ajendayaasha shirka weyn ee midooda baarlamaanada carabta ee IBU. waxaana guddoomiyaha golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo khudbad ka jeedin doonaa shirkaasi oo saacadaha soo socda ka furmi doona magaalada Cammaan ee xarunta dalka Jordan. Ibrahim Guule Isxaaq, raadiyo iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyr iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta safar ugu ambabaxay dalka Switzerland halkaasoo wafdiga ra-iisul wasaaruhu uga qayb galaya shir caalami ah. Wafdiga mudane Xasan Cali Qeyr ayaa ka qayb galaya kulamo looga hadlayo arrimaha shaqo la'aanta dhalinyarada iyo haweenka, waxaana ay magaalada Geneva ee dalka Switzerland sidoo kale oo kula kulmi doonaan mas-uuliyiin kala duwan. Inta uu joogo Geneva ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyr wuxuu hadal ka jeedin doonaa kulanka golaha xuquuqul insaanka ee qaramada midoobay. Maamulka gobolka Banaadir ayaa dayactir ku bilaabay warta biyaha ee Fariistaan ee degmada Boondheere, waxaana maanta dhagax dhigay halkaasi duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka. Wariyaheena Cabdulaahi Muxiyuddiin codka ayaa ka waramaya. dhagax dhigan iyo dib u dayactirka xarunta biyo fariisiga ee degmada Boondheere ayaa laga bilaabay xaafadda Nasiib Buundo, waxaana ka soo qayb galay shacabka ku nool waxyaha ay ka kooban tahay degmada Boondheere, waana isku tashi ka yimid maamulka iyo shacabka Boondheere. Guddoomiyaha degmada Boondheere Seynif Yuusuf Heliye oo ka hadashay munaasabadda dhagax dhigga ayaa ka codsatay maamulka gobolka Banaadir inay gacan ka geystaan dhismo lagu sameeyo waddada Jirano Daa'uud oo kala qaybisa degmooyinka Boondheere iyo Warta Nabadda. dhacdaani alxamdulilah maanta waa maxay ahayto dhagax dhiggii waa guushii ugu horeysay maamulka iyo shacabka reer Boondheerena ayagoon u kala harin waxay ka qaateen kaalin weyn. Mudane guddoomiye, waxaan kaaga mahadcelinaa adaa nagu dhiirigelisay. haddaanan adiga ahayn guushaas ma gaarin shacabka reer Boondheere, waxna ma qabsadeen. marka waa kaaga mahadcelinaa dhiirigelintaada iyo maxay ahayta sida aad noo fartay in ummaddu wax qabsan kartana aad noo tustay. waxaa kaloon kaa codsanaynaa mudane guddoomiye Boondheere, dacdan iyo waxaa dhib ku haya waddadan maxay tajirar Daa'uud, carada halkan ka buuxdood arkaysid waxay ku timaadaa waddadan marka roobku da'o. wax alla wixii qashin iyo wixii xoolo dhintay iyo wixii lafa meel yaalla halkaanay ku soo shubmaan. haddii la dhisa hadda laftigeeda, waxa way dhibaatadii weli waa taagnaanay.
إن كستوا شبك خشين كريبة لو يدل دون هالكام بنا كيسور دوبن دونان هدنا مدن قدومي وضد وحاجة محي تبهولي نقطة مركز ربي مادو إن وحاجة تبوينك جديه يا قا لكورنتا دي يا محي تبالي ياشي الدماء المها هي حولها هي ضد كم محي تمساكين تهوردن لبعض وكنتا وحنكا عصنا هنا تن وأكو جولي سنة وأنا كاجم هالعلينا هنا مدن قدومي طلبت حكتا وقبل دون تأينا نقطة وضد الجلال داود إن محي توحك قبضته قدوميها قبل كبنادر إنجنير عبد الرحمن عمر إسمان يريسو ورجح دقة بيه فريسي كان أيها الشيء إن دوان لبلابي دونه قرش لغو سمين دونه قبها بيه فريسي كا إيه مقالة مقدشة وحال كجوغ نوحي تهي رجح دقة قبتن بيه فريسي كا إيه دقم دا بوندهر ورنتي دبوين هل كان وكجري مركو روب كدهانا حافظها نوطن إيه بيه قادي جرين أنا قرشها نوحي يهي إن سي كمالغارة هدى لو دي عطيرو لو قضو سي روابك سو سعودة أي سنقريه وحيا لأو جيسر أنا قوحنا مامل كي شعبك شعبك وحيا ليه قدان آنا إنا او استاقنو وحولها عن أجوغنو وحنا وينا ممهد عليو قدوميها إيا شعبك ورنتي وضتشي مركي للاسمي اللي يرارمها إذين درم حيهين أي إرادي أرمها نودران عرنتان آيا أوغوه الرئيسو سالة سعودة زالو سعوتان ما مقولك برادر وحوش مي دراسة دار أو عن خوش مي إن سيدي مقالة دار أي بيدم بأفر يسان لحين وحان ديارين وحلو يغان ماستر بلان أو درينيج كا أو عن ربنو إن حوا دوان هرقلين تيسي لبلابو وحكاير لببلو دايا كارسان بلو غو حيليغا غوغا أو كبين دا حيليادا أي دقان روبابكا صوماليا وحانا قار كميد أهدقمونيكا قبلكا بنادر لكورما بباتوين كردشا دادتكا روبكا مسؤولين كاترسان وزارة دا غرغار كي مارينتا مسيبوين كي حكومة دا صوماليا يابوق دا يزبطال لدى لغو دوين يو تكي كودا عميقا رحيدي دوان كدا عميقا لدى مقدشو على عبدالقادر علي وريهن اياكا ورميا وجدد كورمير كمسؤولين توزارة دا غرغار كدولة دا فدرال كصوماليا يا لحري رئيسي ugu kuur gali lahaayeen ayna u heli lahaayeen macluumaad ku saabsan dadkii ku dhaawacmay weerarkii baarlamaanka ka dhacay magaalada Muqdisho si loo ogaado baahiyaha kala duwan ay qabaan isla marhaantana dawladda Soomaaliya uga geysato kaalinteeda isgaribistaaga dadkaasi wasiir ku xigeenka wasaaradda gargaarka ee masuuliyiinta warkacyay ayaa tagay isbitaalada Madiina Ordogan Shafi waxaana warbixino kala duwan ay ka dhageysteen maamulada xarumaha si caafimaad iyagoo weydiinaya xog ku saabsan sida ay u kala duwayeen xaaladaha bukaanada kuwoodi liita iyo kuwa kale Muqtar Sheekh Hussein oo isagoo agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ayaa ugu horeyntii faahfaahiyay waxyaabaha ay la kulmeen taanu nahay wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka saaka waxaan u kalaanay inaan shaqadeena qabsano taasoo ah inaan u kuurgalno xogna ka keenno waxa la la wixii dhibaato ah oo ka dhashay qaraxii habeen hore iyo dagaalkii shalayba waxaan ka soo wareegnay dhammaan isbitaalada magaalada ku yaala ilaa shan isbitaal oo labana ugu waaweyn yihiin isbitaalka Degfeeriye Madiina oo kamid yahay Kalkaal iyo Shafi iyo Darashifa waxaan u tagaynay inaan ogaano xogta ah dadka jiifa oo dhaawacyada keeba halisa keeba meel dhaxaada keeba roon keeba kacay yaa dhintay yaa nool wasiir ku xigeenka wasaaradda gargaarka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka dhawaajiyay in dawladda Soomaaliya ay gargaar u fidinayso dadka xaaladoodu ay aad u culus tahay waxaan tagnay isbitaal Madiina waxaan ku soo baaqnay dad fara badan waxa ah wax Ilaahay loogu xamdi noqo dadka isbitaal Madiina la geeyay intii la geeyay oo dhan in isbitaalkaasi ku faa'iideystay ku guuleystay markii aan wareysanay cadadkii loo geeyay ina yiraahayn waan dhameynay hawshoodii wixii dhintana Ilaahay ha u naxariisto naftu waqti bay leedahay waqtigeeda daqiiqad lagu darimaayo daqiiqad laga dhibimaayo intii markaa dhaawaca ay soo gaadheena isbitaalkaas waa ku guuleystay Madiina waxaan nimi hadda aan taaganahay nagala hadlaynaa isbitaalka Digfeer Digfeerna sidaasi leeg markaan reportkii weydiinay aan wareysanay waxaan wareysanay agaasimihii guud ee isbitaalka wuxuu noo sheegay إن إنتي الله كان يجون أي حليين الحمد لله رب العالمين وحن هو إسكان مصيبة وحي إنت هاس كسو سايدنا وحاديار أؤه إن إن دلك دبديس الله قاضو مدح بين محا عبد الله فرماش وهراء بلان قاضي هدنا اللتاقن الرئيس وزارة حكومة الجمهورية الفدرالية الصومالية مدن حسن علي خيره shaqaalaha iyo masuuliyiinta wasaaradda gargaarka ayaa ka qayb qaatay bixinta dhiiga loogu yaboo hay'adka Soomaaliyeed oo ku waxyoolobay qaraxaasi
dad badan oo shacab ah ayaa qasaari isugu jira dhimashii dhaawac ka soo gaaray weerarka argagixisnimo ee ka dhacay magaalada tan Muqdisho. Cali Abdul Qadir Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho. kulan looga hadlayo sidii jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway ku noolaysaa kaashan lahaayeen xoojinta waxbarashada dhanka diinta ayaa lagu qabtay dalkaasi, sida uu ku soo waramayay wariyaheenna Xasan Siciid Rasta. kulankii tobnaad ee maraakiista Soomaalida ee dalka Norway ayaa markan lagu qabtay magaalada Lillehammer ee dalka Norway. Kulankan oo aan mid sanadkiiba mar la qabtoyna ka qayb galaan hoggaanka maraakiista ama masaajidada Soomaaliyeed ee dalka Norway ayaa sanadkan looga hadlay arrimaha diinta, waxbarashada dhaqanka, korinta caruurta, nolosha qoyska iyo qodobo kale. Magaalada Lillehammer oo markan martigelisay muslimiinta Soomaaliyeed madashoodan toban jirsatay ayaa waxaa ku kulmay oo isugu yimi mas-uuliyiin ka kala socday ilaa iyo 30 masjid oo ay Soomaalidu leeyihiin oo ku kala yaala gobollada degmooyinka iyo caasimada dalka Norway. Magacayga waxaa la yiraahdaa Mukhtaar Sheekh Shariifow, Sheekh Mukhtaar Sheekh Maxamed Shacalimay. waxaan joogaa magaalada Lillehammer, waddanka Norway. Maanta waxaa martay noo ah qiyaastii 30 iyo xoogaa masaajid. Masaajidadaas oo maamulinta kuli ay yihiin Soomaali. Sababta la isku imaadeen waxay tahay waxaan ka hadleynaa oo ka tashanaynaa bulshada Soomaaliyeed si wax loogu qaban lahaa, ilmaha naga qaato, masaajidadaas aan u dhisi lahayn, iyo sidii khayrkaas kugu kaalmeyn lahayn. Taasaa meesha isugu imaanay. kulankii tobanaad waa ka dhacay mataqaana maanta magaalada Lillehammer. anaga laba mar aan qabanay, markii labaad iyo markii tobanaad aan qabanay. Marka alxamdulillah rabbil caalamiin, masaajidda kale oo badan waa lagu qabtay. Marka sanadka anaga nasiib u yaalanay mar labaad inaan qabano, sanadkii labaad anaga qabanay, sanadkii tobanaadna waa kana alxamdulillah ilaahay fadligiisii anaga qabanay. waxa kale noogu soo beegmatay farxad kale oo ah anagoo masaajid la'aan ah, dabcan waxaan umaleynaa dad badan ina mataqaana isheeg meelaha Facebook iyo meelahaas inaga daawadeen anagoo dhibaataysan oo masaajid la'aan, oo masaajidkeena qufur lagu xiray ee naga xirteen gaaladii. laakiin maanta alxamdulillah rabbil caalamiin, masaajid oo muslimiinta ay leeyihiin oo magaca muslimiinta ku qoran inaan gadanay oo aan xor u nahay alxamdulillah, taasna waa mataqaana waxaad ugu faraxsannahay waaye. cid walba ka qayb qaadatana ilaahay subxaanahu watacaala ha ka abaalmariyo meel walba ay joogaan adduunka. runtii aad baan ugu faraxsannahay sida walaaluhu ay tilmaameen maraakiista Norway ee soomaalidu ay maamusho, qaar milki loo leeyahay iyo qaar kira loogu jiro, intaba waa dhowr iyo 30 masjid. falilaahi alxamdu, waxaan kaga duwanahay ummadaha inteeda kale ama wadamada kale. intaasoo maraakiis sanadkiiba hal mar baa shil la qabtaa bisha saddexaada, heshiisna ay ku yihiin wixii arrimaha ah ee danaha gaarka ee soomaalida ama dacwada ku saabsan baana loogaga hadlaa. runtii waana wax lagu midaysan yahay ummaddu isku waraysato. markas maamulkiisa iyo raggiisa culimadana ay yimaadaan mar walba sanad walbana magaalo waddanka ka mid ihi ee maraakiistaasi mid ka midihi uu ka furan yahay lagu qabtaa. waa runtii arrimo badan lagu xalliyey. haddeerna aan rajaynayna intii in ka badan horumar in lagu gaaro masaajida badanna oo dalka aana laga dhisay. ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa midnimo intaan ka badan oo ka qiimo badan ilaahay inuu na siiyo, ummaddeenana meel walba ay joogto ilaahay subxaana wa tacaala ku asturo. aad baad umahadsan tahay, aad baan ugu mahadcelinayaa TV ga qaranka. haddaan ka waramo aan cabiro dareenkayga, aad baan ugu faraxsanay maxaa yeelay siduu ku bilowdayna waan joogay, maantana waan arkayaa. runtii waxaanan dareemayaa runtii ummadda Soomaaliyeed inay u bislaatay oo ay fahantay inay waxbada qabsan karto. maxaa yeelay waxay ka turjumaysaa inta magaalo maanta aad aragtay, dhahagaad ku aragtay, iyo maalintay bilaabantay intay ahaayeen. marka waxaan rajaynayaa bismillaahi kariim, waxa qabadku haba yaraaday wada jooga iyo xulba ka fiican eh, in insha allah bismillaahi kariim waxyaabaha la hiigsanayo na insha allah bismillaahi kariim la gaaro mustaqbalka. laakiin aad baan ugu faraxsanay dadareegayga ka shucuur celiyay. gabagabadii kulankan madasha maraakiista muslimiinta Soomaaliyeed ee dalka Norway ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey oo lagu ballamay midnimo iyo wadajir. Xasan Siciid Rasta, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Lillehammer, Norway. kulan looga hadlayo xoojinta nabadgelyada magaalada Kismaayo ayaa halkaasi lagu qabtay, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. wariyaheena aadan Kismaayo ayaa inoo soo diray warkan. kulankan oo looga hadlayay adkeynta nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo,
ايا مانتي وحا لغو قبتي مغالدة كسمايو وحا نكسو قيب غلي وحا غردك ورادة هوينك دلن يرادة مسوليين كاترسان دولود قبلايتك جوبلان يادا مانبا قيبها كالدوان اي بلشادة يكو داقن مغالدة كسمايو ka qayb galayaasha kulanka ayaa sheegay in amniga uu dan u yahay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ee Jubaland ku dhaqan ka qayb galayaasha shirkan ayaa dhamaantood sheegay in amniga guud ahaan uu dan u yahay dadka Soomaaliyeed ee ku nool Jubaland gaar ahaan magaalada Kismaayo loona baahan yahay in dhamaanba laga wada qayb qaato ilaalinta iyo adkeynta nabadgelyada Jubaland gaar ahaan magaalada Kismaayo Faadumo Aadan Katela waa gudoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Jubada Hoose iyo Ugaas Cumar Xiiray oo u hadlay odayaasha dhaqanka ayaa dhankiisa sheegay waxaana sidoo kale kulanka loogu duceeyay dadkii waxyeelada ay ka soo gaartay gumaadkii kooxaha nabadeedku ay u geysteen dad shacab oo Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan ee ku dhaqan magaalada Muqdisho nabadana ku noolayna Ilaahay baan uga mahadnaqayna alxamdulillaah salaamudan waa ogtihiin agagaar keenna iyo xuduntii Soomaaliyeed waxa ka socda waad ogtihiin wasiirka waxaan ku codsan lahaa ummada Soomaaliyeed ee dhigeedu daadanayo waxaan u maleeyaa haday Jubaland duceyso in la aqbalaye in faatixada loo maro xanuunkan lala qaybsado in Ilaahay dhibaatada ka dulqaado dhibaato haysta waa ogtihiin dhigi waa qubanaya xaqiiqdi waan idin sheegayaa ciidamada magaalada in hala garab istaago amniga hala garab istaago dawladda hala garab istaago dawladda waqtigeeda iimaaneysa waqtigeeda ay dhacaysaa gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibrahim Maxamed Yuusuf Timajil ayaa dhankiisa dadka Soomaaliyeed uga tacsiyeeyay dhibaatooyinka ka dhacday magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaan baareynayna waxaan u tacsiyeynayna ehelkii iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan waa ku dhacday dhibaato wasiirka xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubaland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen ayaa dhankiisa gabagabadii shirkaasi ka hadlay waxaanu doonaynaa midnimada ummadda reer Jubaland waxaanu doonaynaa xasilooni siyaasadeed waxaanu doonaynaa horumar waxaanu doonaynaa halkan taaganahay inaan horey uga dhaqaaqno ma doonayno inaan gadaal u laabano xaqiiqdii haddii aan ka shaqeynin maskaxdanada haddii aan isku tiirsanaanin haddii indhahanaga ayna furnaanin haddii aan garanin hoggaamiyaha ay danta noogu jirto inuu na hoggaamiyo waxaan u laabanaynaa gadaal iyo xooggiina inaan looga faa'iideysanin si qalad ah waxaanu doonaynaa isku duubnaantanada inaysan dhumin waxaanu doonaynaa dawladnimadanada inay hore u socoto Aadan Maxamed Salaad Raadiyo iyo Televishinka Qaranka magaalada Kismaayo waa hagaag daawad markana warka dibadda hadii aanu eegno ilaa iyo 183 qof ayaa ku dhaacay mudaharaadyo waaweyn oo ka dhacay magaalada Algeria ee caasimadda dalka Algeria mudaharaadyadaas oo looga soo horjeeday in madaxweynaha talada haya Cabdiciis Bouteflika uu markii shanaad u tartamo doorashada madaxtinimada dalkaasi tobanaanka kun ee dibad baxyada ka dhigaya dalka waxay ka soo horjeedaan musharaxiimada madaxweynaha talada haya oo isku diyaarinaya in doorashada madaxtinimada uu ka qayb galo wakiilada madaxweynaha talada haya waxay sheegeen in madaxweyne Bouteflika uu doorashada ka qayb galayo balse dadka dalka Algeria ayaa u arka in Mr. Bouteflika oo muddo dheer soo xukumayay ay tahay xilligii uu fursad siin lahaa dadka intooda kale booliska iyo dadka mudaharaadka ayaa rabshada ay ku dhex mareen meel u dhow qasriga madaxtooyada ee ku yaala caasimadda dalkaas waxayna booliisku adeegsadeen dadkii mudaharaadayay suunta dadka ka ilmeysiisa waa hagaag daawad yaal waxa intaasi noogu dhamaaday warkii caalamku aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Muqdisho aniga Cumar Xasan Cali oo warkii idin soo jeedinaya dhammaan saaxiibadii warkii gala qayb galaba annagoo isku duubantay kulantii dambe waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo